مدير قديهيدا ايو كغدقاي بوليسكا افريكا اوغو هرو مرسان وحنا او اوادو ليهيين سواقب توعيد كستا او اي دبانيكي شعب عيدان كان نباد قليادا اه اي تشموريا دا سومالي لان ايانا هوغانكا او هيا قدهان بقيسكا افريكا خمرادا اي اوليهين الالين تشارعيقا اي هانتيدا شعبكا او اي هرو مرلا تابان كارو كساميين مدوين كي اوغو دنبيسي waxaan horseedu ahaa tali dabagalay oo ay markii dambe dadku magaca ka bedeleen jacayl ay u qabaan dartiis oo u bixiyeen jannada gale soo jeedayaasha habeen iyo maalin bay isha ku haya nabadgelyada ay ku naaloonayso Soomaaliland ee gaarka kaga tahay geeyga Soomaalida intiisa kale ayay warbixinteenu foolka ku haysa waxana aynu ku falaqayn doonaa muxuu ku soo kordhiyay tali Maxamed Aadan Sanqadi dabagalay سيدي اي اي سي او نوغدين الى ليها امانة دا شعب كاها اي صاحب كبرشده اذا مدى بوليس كا اي كموريا دا سومالي لان اي اهرو مرلما فلانه او اي جيس كا افريكا قو نكاقا نوغدين كطلاب صدي كدب مركي لقدق اي تليها محمد آدن سنقدي دبقالي وحان او كوه قامي اي صاحب كبرشده اي اي نوغدان اي الى ليها هانتدا شعب كاها كاسي او امانة لي إذا مدى بوليس كاموريا دا سومالي لان أيا وحا أي شعب كالاكول مان مرر بضان إي حسبية دا معارض كأدى الليلة كالدوان هسي إيشي وحا بيا كما دبعانا إينا يهين سو تشيدي ياشا حبين إيا مالين با إشا كوها يا نبت قليا دا إي حسلوني دا لغونا اللونا يو هليستا شخصي هاول كرأه أو وددا هرو مركا عكتا أصاري بوليس كاموريا دا سومالي لان أيا نكدن بيي قولو استبتشوغي وحنا او نقضي تاليه دباقه لأي سركال خمرات ساريليه او قييغا سومالي دا وقتغان حادر كااكو يار اوغان فايديه غران كيسي وحا او داشاي سنه دي كونساقال بغول يو لحدان يو تدوبة دي إساقا او عيدان مدي ملتاريغا اها اي دولة دي سومالي يكو بيراي سيديتان يو تدوبة دي سرهيه قاس محمد آدان سنقادي دباقه لأيه ايا وحا او كاسو قيبقا تاي حرين تي سومالي لان يو سوعلين تي حريه دا لغونا اللون يو مانتا waxa uu intaas uga sii gudbay oo qayb ka ahaa dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo isaguna qayb leh ka qaatay nabadgelyada iyo xasiloonida hilal kala duwan ayuu ka soo qabtay ciidanka Soomaaliland isagoo ahaa sarkaal sare oo khibradiisa loo baahan yahay mar walba ay tahay in laga faa'iideysto sarreeya gaas maxamed aadan sanqadi dabagalay ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi abdi waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka booliska isagoo arkayay ciidanka booliska ee Soomaaliland inuu hoggaamin doono guud ahaan bageeska afrika hadii shakhsigani lagu wareejiyo xilkiisa taliya dabagalay oo waajibaadkiisa gudanaya ayaa markii uu xilkaasi la wareegay waxa uu ka bilaabay isku xirka shacabka iyo ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland bal wadaha ayuu ka hor yimid sida oo kalena waxa uu ciidanka ku wacyigeliyay inay salaada tukadaan isaga oo isku xirka dadweynaha iyo booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirka aguulo wax ku ula kasoo hooyay wuxuuna gaarsiiyay mustar dabagale booliska jamhuuriyadda Soomaaliland heer ay dadku aaminaan oo cabsidii iyo saskii laga qabay booliska Afrika ay ka baxaan shacabka ayaana magacii ka bedelay markii dambe oo waxa ay u bixiyeen jannada gale jacayl ay u qabaan dartiis iyo guulaha wax ku oolka ah ee booliska jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo hooyay ayaana keenay talaabo kasta oo ay qaadaan booliska ayaa guul ka soo hooya Soomaaliland waxana ay adeegsanayaan khibradda sare ee ugu talinayo waana arrimaha fara ku tiriska ah ee geeska Afrika aan Soomaaliland waqtigan xaadirka idina kula tartamayn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed